halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee nuxurka wararka qodobada barnaamijka aan idinku soo gudbin doono isla markaana aad ku daawo doontaan waxa ka mid noqonaya ciidamadii ugu horeeyay oo aqoon yahanaa isla markaana si aad loo soo xilay xulay ayay Soomaaliya yeelanaysa xogta ciidamadan iyo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimahan daaran ayaan barnaamijkan idinku soo gudbinaya arintan maxay ka dhigan tahay waxay tahay sababta hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhexda ugu xiranayo arrinkan xog xasaasi ah ayaan ku soo gudbinaya ciidamadii ugu horeysay oo dawladda federaalka ee Soomaaliya ay yeelanayso ayaa waxaa ka mamnuuc ah balwad iyo wax la mid ah xog xasaasi ah ayaan barnaamijkan kuugu baahinaya Xasan Sheekh Maxamuud ma dhaba in uu ka tanaasulay arrinkan talaabada Erdogan ayaa sidoo kale barnaamijkan qayb ka noqonaya daawadayaal haddii aad nagu cusubtahay daawadee nagu soo biir ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran laygtu waa inoo muhiim ahay maamin muuqaalkan sii sheer gari oo saaxiibada la wadaag furo calaamada gambareelka si ay kuu soo gaaraan warar degdeg ah maleeshiyaadkii hoggaamiye kooxeedyada kala wareegay ayaa gabaabsi ku sii ah ahaanshiyaha ciidamada dawladda Soomaaliya tani waa fariin togan maadaama ay gacan ku dhiiglayaal u badnaayeen sidoo kale balowdaha amaanka dooriya ayaa si dib weyn ugu dhigay waxqabadkii laga filayay askarta loo tababaray dawladda Soomaaliya 15 sano ee la soo dhaafay waxaan dhinaca kale dhaxalsiisay inay isla askarta shacabka ku dhibaateen awooddii loo dhiibay iyagoo raadinayo lacago ay ku iibsadaan jaad iyo waxyaabo kale oo qofka maskaxdiisa dhinaca taban u jiida intii uu socday qorshihii wajiga hore ee la dagaalanka argagixisada ee dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha loo ogaaday waxaa ka mid ahaa in argagixisada ay soo weerarto ciidanka saacadaha ay ogaadaan in ay jaadka ka kaceen oo markaasi aysan far nuuxi karin oo ay tacbaan yihiin arintan waxay noqotay mid oo daraskeeda kooxda qawaarishta Al-Shabaab ay ku guuleysatay maadaama dhowr difaac oo soo weerareen ay jireen isla markaana ay ku qaateen gaadiid far badan oo dawladdu ay dhaheen arintan waxaa loo sabeeyay dayac xoogan oo jireen iyo sidoo kale ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya oo waxyaabaha amaanka dooriyahi si aad ay u dulloojeen si arintan looga feejignado isla markaana looga qaan gaaro ayay dawladda federaalka ee Soomaaliya qaaday tallaabooyin dhowr ah oo lid ku ah kuwa nooca ah waxaa jira oo fariimo hore ay sheegayaan argagixisada laftigeedu ay dhowr jeer ka shaqeysay askarta ka soo horjeeda loo geeyo qaad si ay dagaalka iyo difaaca uga mashquulaan kadibna weerar gaadmo ah lagu qaado iyaga oo markaasi iska barjeynaya dhowr weerar oo gaadmo ah oo ay argagixisadu ku qaaday ciidanka xoogga dalka sanadkii hore 2023 waxaa sabab u ahaa ku mashquulida ay askartu ku mashquulshay waxyaabaha amaanka dooriya sida qaadkan taana waxa ay sababtay ama qawaarishta u sahashay in ay jiiraan oo ag marin ay ku sameeyaan goobihii ay soo weerareen oo ciidamada xoogga dalku ay ku signaayaan isla markaana ay kaga guuleysteen halka laakiin markan waxaa jirta fariin weyn oo wax ku ool ah ciidanka uu hadda tababarka u socdo oo la rabo inay ka qayb qaataan la dagaalanka argagixisada sida ay noqotaba ciidankii koobaad ee la qoray dawladda Soomaaliya oo shuruudaha xulista ay ku jirto inuusan askari ugu lahayn wax balwad ah ama maanka dooriya madaxweyne Xasan oo ka hor hadlay ciidankaas loo carbiyay dagaalka ka nadiifka ah balwadda maanka doorisa ayaa waxa uu sheegay in qofka ciidanka ku dhex jira ee la arkay isaga oo barooto in uu yahay nin uu adeegaya argagixisada wuxuuna madaxweynuhu ku baaqay in qofka la qabto oo ciidanimada laga saaro arintan ayaa u muuqata mid markaasi dhiig hor leh oo cusub ku shubeyso howlgallada ka dhanka qawaarishta waxa kale oo madaxweynuhu uu sheegay in askarigii la arkay isaga oo balad isticmaalay inuu askarta kaga tagi doono isla markaana arintan ay tahay mid cusub maadaama markii hore lagu soo xilayay in aysan balad lahayn ciidanka waxaa jabiyay ama dira ayay balwada ka mid tahay nin balwad la wareegaya ciidanka dhexdiisa shabaab ayuu u adeegayaa waa cadow ee qaba waa hubaa in idinka la idin soo eedayn doonin oo kuwaasi kuwa balwada leh ayay qusaysaa weeri madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamadaas la hadlayay
talabadan ayaa u muuqata hadii sideeda loo hirgeliyo mid lagu najaxayo isla markaana qawaarishta u ah leeb culus oo madaxweynuhu uu ku taagay geesta kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumad u diray dhammaan madaxda maamulada iyo duqa Muqdisho si uu qayb gala shir xasaasi ah oo dhawaan ka dhacaya caasimadda shirkan oo ah midka golaha wadashi qaran ayaa madaxda lagu casumay waxa ka mid ah hoggaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo si weyn isku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud Jubaland Hirshabeelle Koonfur Galmeed Galbeed iyo sidoo kale Galmudug nuqul ka mid ah warqada casumaada oo ay heshay warbaahinta nuxurka wararka ayaa waxaa maamulgooda looga codsaday inay ka soo qayb galaan shirkaas oo magaalada Muqdisho ka dhici doona inta u dhaxeysa 20ka ilaa iyo 22ka April ee sanadkan shirkan waxaa looga hadli doonaa arrimo masiiro ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo dhameystirka dastuurka ayaa lagu yiri warqada hadaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka tanaasulo dastuurkii la meel mariyay dhawaan madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa ayaa dhawaan baarlamaanka marsantay wax ka beddelka dastuurka oo si weyn uga hor yimid madaxdii hore iyo siyaasiyiin mucaarada wax ka beddelka dastuurka ee meel marka noqday ayaa waxaa afarta cutub ee ugu horeeyso ay ku jiraan qodobba xasaasi ah sida doorashooyinka iyo heerka dowladnimada dastuurka la ansixiyay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saxiixay ayaa waxa uu yahay mid markaas si aad ay u diidan yihiin mucaaradkiisa warqada casumaada ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa loogu yeeray madaxweynayaal halka uu dastuurku dhawaan la meel mariyay uu dhigayo in la dhawo hoggaamiya falanqeeyayaasha qaar ayaa qaba inta labada ay muujinayso dabac xagga madaxweynaha oo la xariira dastuurka la ansixiyay xilli uu jiro guux dhanka madaxda maamulada ah oo yaan la xiriirto qodobada qaar ee dastuurka halka kuwa kale ay qabaan in dastuurka la meel mariyay uu dhaqangal noqon doono mudduxleedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib sidaa darteedna uu madaxweynuhu ugu qoray warqada casuumaadda madaxweynayaal ragga xukuumadda maamulada si kastaba hoggaamiyasha maamulada ayaa waxaa muddo fog u qoray inay madaxweynayaal yihiin laakiin dastuurka dhawaan meel maray ayaa dhigaya inay noqonayaan hoggaamiyaal oo aysan ahayn madaxweynayaal dhacdan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyay in uu u buriyay dastuurka heshiiska lagu ahaa isla markaana uu jeebkiisa kala soo baxay mid cusub ayaa waxay muujinaysaan in Saciid Cabdullaahi Dani iyo xulufadiisu ay wali diyaar u yihiin in ay loolan geliyaan arrimahan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu meel mariyay daawade halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee nuxurka wararka hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir kamid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran like to waa inoo muhiim amaana Allah.